talaaraha qoraxda ayaa isku hareeriyay markab maraya mid ka mid ah xeebaha Afrika. Kadibna qol ka mid ah qolalkii markabka ayaa waxaa ka soo baxday gabar aad u qurux badan oo u dhalatay wadamada reer Yurub wadan ka mid ah. Timaheedu waa sida shacfaraanka ama midibka dahabiga ah, waxayna duulduulayaan hawada. Indhaheedu waa buluug oo waxaad moodaa midibka badda oo kale. Waxay xiran tahay toob cadaan ah. Jirkeedana aad ayuu u qurux badan yahay, waana jir soo jiidasho leh ama faakeysan. Jirkeeda qayb ka mid ah ayaa bannaan. Kadibna gabadhii waxay tagtay markabka qaybtiisa hore, waxayna eegaysaa dhan kasta oo badda ka mid ah. In yar kadib ayay waxay eegtay dhankii qorraxda kasoo bixisay iyada oo aad u udugsanaysa hawada macaan ee badda kasoo bixisa. Kadibna waxay eegtay falaaraha qorraxda iyo badda markay isku dhacaan qorraxda kasoo bixisa iyo cajaa'ibta ay leedahay. In yar kadib ayaa waxaa u yimid ninkii naaquudaha ahaa ee markabka, wuxuuna u sheegay in ay dhowdahay meeshii ay ku degi lahaayeen. Farxad iyo reenreen ayay dareentay markaasay waxay u dhaqaaqday dhanka iyo markabka qaybtiisa sare, iyada oo eegaysa Afrika meesha ay kaga degi lahaayeen miyay dhowdahay mise way fogtahay. Labadeeda indhood ayay waxay ku aragtay meeshii lagu degi lahaa. Kadibna waxay u mahad noqday naaquudihii markabka, kaasoo xirnaa dharkii lagu yaqaanay naaquudanimada. Waxa uuna ahaa nin aad u weyn oo timo dhaadheerna leh, jirkiisuna uu aad u weyn yahay. Kadibna gabadhii waxay u dhaqaaqday dhanka iyo xagga dambe ee markabka, waxayna aragtay oday weyn oo madow ah oo xagga dambe ee markabka fadhiyo. Da'diisuna waa odayaasha 90-ka jira oo la leemado dhan kasta ka fooshay. Waayeel intuu waayeel noqdana waayeel ahaa. Wuxuu xiran yahay dhar baaba ah iyo qamiis dhammaad ah. Suun yar ayaana dhexda ugu xiran, jaakad yarna wuu wataa oo baaba ah. Wuxuuna u fadhiyaa sida rukuubka oo kale ama gerka iyo gundaha ayuu isku haystaa. Madaxiisuna hoos ayuu u jeedaa. Kadibna gabadhii intay si yaroo degdega u socotay ayay odagii u tagtay. Markaasi wuxuu ku tiri, ninka wanaagsanow meeshii aan ku degi lahayn waanu soo gaarnay, xoogaa kadibna waanu tegi doonaa. Lama hadlin, madaxiisana kor uma qaadin ee fikirkiisii ayuu iska sii watay. Markay aragtay inuu la hadlayn ayay eegtay, markaasay waxay dareentay ninku inuu gariirayo. Kadibna intay u dhowaatay, labadeedii gacmood ay jiljilacsanaa madaxa ka saartay, ayay madaxiisii tartiib u soo jeedisay. Kadibna wuu soo eegay oo in ayuuba ka wareegay oo af labadii ayuu yeershay. Kadibna ilin ayuu soo daayay. Su'aalba waxay kaga bilowday, maxaad la ooyeysaa ood la murugaysan tahay? Waxaan ku leeyahay, waddankaagii iyo dhulkaagii ayaad ku dhowdahay, maxaad la ooyneysaa ood la murugaysan tahay? Kadibna gabadhii way istaagtay, waxayna aragtay meeshii ay u socdeen in ay dhowdahay. Kadibna hal mar ayay waxay tiri, bal eega meesha aan u socono waanu soo gaarnay. Oo waxay dareentay farxad iyo reereen kale. Odaygii ayay inta u soo jeesatay waxay ku tiri, bal eeg, waanu imaanay waddankaagii. Xeebtiinu qurux badanaa, ciiddiina iyo buurihiinu qurux badanaa, oo keymihiinu qurux badanaa. Mar kale ayay cirka inta u qaylisay waxay isugu yeertay shaqaalihii markabka oo dhan, iyadoo dhahayso, waan dhowaanay, waana imaanay meeshii aan rabnay. Gabadhii waxay fiirisay odaygii, waxayna aragtay asagoo ilinta iska tirayo. Ugu dambeyn markabkii wuxuu soo gaaray xeebtii. Isla markii xeebtii waxaa ku soo aruuray dad madow ah. Mid kasta oo ayaga ka mid ah wuxuu gacanta ku haystaa seef. Tira ahaan dad yar ma aha, dad badanna maaha. Kadibna mid ka mid ah naaquudayaashii markabka waday ayaa kor istaagay, calan cadaan ahna kor u taagay, asagoo labadiisa gacmood raaciyey, calankaas oo loola jeeda calankii nabadda. Markaasuu yiri, halkan waxaan u nimid nabad iyo dalxiis, ee dagaal uma socono. Gabadhii ayaa markabka kasoo degtay iyadoo oo la yaaban odaygii iyo qaabka uu dhaqmaayo. Markaasay ku tiri, miyaadan soo degayn adiga, oo miyaadan noo idmeyn inaan dadkaaga la noolaano oo aan meeshaan ku noolaano? Kadibna gabadhii odaygii ayay waxay ku tiri, adiga ayaan marti ku nahay, dadka madmadowna adiga ayaa ku tal ah, ee nagala hadal. In yar kadib ayuu odaygii soo dhaqaaqay, markabkii ayuuna kasoo degay isaga oo fiirinaya ehelkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii iyo meeshii uu kasoo arooray. Kadibna wuxuu bilaabay in uu dhunkado ciiddii, wuuna ooynayaa, kor ayuuna u qaylinayaa, ilaa uu ka saameeyey gabadhii oo iyadana ay la ooyday. Labadoodii oo ooynaya ayaa waxaa arkay ninkii markabka naaquudaha ka ahaa, asna wuu la ooyey. Meeshii dhanna baroor iyo ooyin ayaa isqabsatay. Dadkii meesha kusoo aruuray waxaa ku jiray nin madow ah oo asna oday ah. Markii uu arkay odaygii markabka kasoo degaya ee ooyaya, ayuu asna gartay ninkan oo ahaa nin ay horay isku yaqaaneen. Markaasuu asna ooyin ka wareegay. Dadkii ayuu kasoo dhex baxay, xaggiisa ayuuna soo aaday. Halkaas markii ay maraysay ayay gabadhii eegtay odayaashii iyo sida ay iskugu soo socdaan. Markaasay waxay tiri, halkan haddii uu Ilaahay na soo gaarsiiyey waa alxamdulillaah. Dhacdadii dhacday 30 sano kadib. Habeenku kala bar ayuu marayaa. Meeshan waxay degan tahay tuulo ku dhex taalla keymaha Afrika keyn ka mid ah. Ciidamadii gumaysiga ee joogay qaaradda Afrika ayaa weerar ku soo qaaday tuuladii iyo keyntiiba, waxayna kusoo dhawaadeen dadkii meeshii ay deganaayeen. Ciidamadu waxay xiran yihiin dharkii militariga ee lagu yaqaanay, madaxana waxaa u saaran koofid bireedii lagu yaqaanay ciidanka, xataa indhahooda looma jeedo. Waxaynu ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan ee soo baxaya mar walba ee cajiibka ah. Qabiiladii masaakiinta ahaa ee meesha deganaa ayay isoo galeen, waxayna ooda kaga qaadeen xabad iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Qof kasta oo
gurigiis ka soo baxaan madaxa ay ka tooganayeen guriga keenta ku yaal waxay ka dhisan yihiin dhagax iyo geedaha waaweyn qoryahooda iyo caleentooda saddex gees ayaana loo dhisay si uu san roobku u soo gelin reer yurub tuuladii waxay ku soo qaadeen weerar aan loo abeelin waxayna laayeen dad aan waxba galabsan waxaana la dilayaa dadkii madowga ahaa qofkii ay arkaan inuu waayeel yahay way dilayeen midka dhalinyarada ahna way garaacayeen ilaa uu ka suuxo marka uu suuxana silsilada ayay ku xidhaayeen dhalinyaradaas waxaa ku jiray wiil yar oo la dhaho elano wuxuu jiray 20 sano waa nin aad u madow timihiisuna ay aad u adag yihiin waana nin timo badan wuxuu xiran yahay mara yar oo cowradiisa oo keliya astureys gurigiisa ayuu dhex jiifaa oo waxa socdo waxba kama oga in yar kadib ayuu ku baraarugay codadka dumarka ee dhawaaqaya iyo xabadda laba dhaceysa kadibna markiiba wuxuu ku baraarugay in albaabkiisa la garaacayo horay ayuu intuu booday ayuu si hel haleel ah seef soo baxsaday dhanka albaabka ayuuna soo aaday asagoo isleh cidda albaabka garaacaysa ka for kadibna albaabkii ayaa lagu soo jabshay waa saaxiibkii ibo ninka albaabka soo jebiyey saaxiibkii ibo ayaa isla markiiba ku yidhi asagoo argagaxsan saaxiib yurubyaankii way soo laabteen mana noo jaxanjaxayaan raxmadna ma laha kadibna elano ayaa aad u qayliyey oo intuu gurigiisii dib ugu laabtay seef kale kala soo baxay saaxiibkiisa ibona ku yidhi na mari inaan dagaalanno ayaa nagu waajiba maanta oo kale elano markiiba wuxuu isku dayey inuu gurigiisa ka baxo si uu u dagaalamo kadibna saaxiibkii ibo ayaa gacanta qabtay oo ku yidhi joog saaxiib sidaad moodda maahin arrintuye reer yurub markaan seef naguma soo weerarin sida anagoo kalena seef iyo waxaas kuma dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan ayayna ku dagaalamayaan meel fogna way kaa dilayaan kuuna soo dhowaan maayaan dagaalkaana dagaal loo dhan yahay maaha saaxiib inaan cararno oo keliya anigu waajib ah elana aad ayuu u cabsaday markuu maqlay hadalka saaxiibkiis wuuna yaabay kadibna way baxsadeen oo way carareen waxayna sii heleen kuwo kaleoo ka mid ah qabiiladii intay sii carareen ayay waxay eegeen hareerahooda waxayna arkeen dadkii oo la wada baabi'iyey oo dhulka yaalla qayb ka mid ah dhallinyaradii waa la baabi'iyey qayb kalena waxaa gacanta ku dhigay yurubyaankii oo silsilada ayaa lagu xirxiray kadibna elana aad ayuu u qayliyey asagoo aad u xanaaqsan waxa uuna u cararay dhankaasi gurigiisa qaybtiisa dambe ilaa ay ka galeen keynta meesha ku taalay si ay keyntaas ugu dhuumaalaystaan asaga iyo saaxiibkii kadibna intay cararayeen ayay waxay heleen dad ka mid ah ciidamadii ilaalada ee boqorka boqorkuna waa boqor u shaqeeya gumaystaha ilaalayaashii boqorka waxay isku qarinayeen xagga dambe ee geedaha kadibna elana ayaa eegay markaasuu yidhi saaxiib waan u tegaynaa waan u sheegaynaa kadibna waxaan ku leenahay aan iska celinno gumaystaha ibo ayaa gacanta qabtay mar labaad oo ku yidhi saaxiib ha aadin boqorka gumaystaha ayuu u shaqeeyaa wuxuuna ku yidhi saaxiib waa u tegayaa waxaan u sheegayaa inaan iska celinno gumaystaha elana ayaa soo orday ibona uu ka haray markaasuu u yimid ilaalayaashii boqorka meeshii ay joogeen kadibna asagoo qaylinaya ayuu ku yidhi maxaan iskaga celin la'naha gumaystaha raba inuu dalkeenna qabsado oo aan uga aamusannahay la taliyihii boqorka ayaa ku yidhi waan iska celinaynaa waana la dagaalamaynaa ee soo dhowow kadibna elano asagoon waxba iska jirin ayuu soo dhowaaday intuu warkii waday ayaa xagga dambe looga yimid markaasaa budweyn madax looga dhuftay elano markaasuu af af dhulka ugu dhacay elano wuxuu soo baraarugay asiga dhan oo daqdaqran jirkiisa dhanna uu dhiig ka socdo meel kasta oo jirkiisa ka mid ahna ay xanuunayso istaag ayuu maagay markaasuu wuxuu arkay inay meel kasta silsilad ugu xiran tahay dhinaciisa ayuu eegay markaasuu wuxuu arkay dhallinyaro aad u fara badan inay xirxiran yihiin dhinaca kale ayuu eegay markaasuu wuxuu arkay ciidamadii reer yurub oo hubkooda heysta wuu yaabay kadibna murug iyo caro ayaa iskula kulantay wuxuuna la yaaban yahay inuu ku dhacay khiyaano la khiyaano darteed gacanta ciidamada yurub dadka meesha joogay waxaa ka mid ahaa dadkii boqorka ilaalinayay waxay ayaguna fadhiyaan meel u dhow ciidamada gumaystaha arrinka la yaabka leh ayaa waxay tahay caruur badan iyo naago badan ayay yurubyaan gacanta ku hayaan mid ka mid ah haddii uu isku dayo inuu baxsado xabad ayay madax kaga dhufanayaan halkaas ayuuna ku dhimanayaa dadkii waxay xaalado badan intaas ku jiraan waxaa yimid jeneraalkii watay ciidamada gumaystaha waa nin aad u weyn wuxuuna xiran yahay dharkii milatariga wuxuu wataa dalad uu iskaga ilaalinayo qoraxda afrika ee kuleelka badanne kadibna wuu istaagay wuxuuna eegay dadkii asagoo si jees-jees ah u fiirinayo ee kibir ku jiro gadaashiisa waxaa taagan boqorkii afrikaanka ahaa ee gacanta soo geliyey elano jeneraalka magaciisa waxaa la yidhahdaa alex kadibna jeneraalkii wuxuu yidhi waa meeqo addoommada mid ka mid ah ayaa waxaa ku yidhi waa 800 oo dhallinyaro ah markaasuu yidhi aad bay u yar yihiin wax ka badan ayaan doonayaa aniga boqorkii meesha jooga ee gumaystaha u shaqaynaya ayaa hadlay asagoo aad u cabsanayo murug badanna ka muuqata ayuu wuxuu yidhi intii ka hartay waa la dilay intii kalena waxay galeen keymaha in la raadiyana aad ayay u adag tahay kadibna jeneraalkii alex ahaa ayaa inta dhowla caddeeyey asagoo si jees-jees ah oo kibir ku jira ayuu kor u qayliyey wuxuuna yidhi magaciiga waxaa la yidhaahdaa alex markii ugu horreeyday ayaan halkan imid waxaan u imaaday arrin yar waana soo laaban doonaa mar walba ayaan halkan imaan doonaa meeshaana kama tegaayo keligay anigoo addoommo badan wata maahee waxaana horay usii wadan doonaa addoommo badan kadibna dadkii meesha joogay iyo kuwii xirxirinaa iyo dumarkii iyo caruurtii iyo boqorkii gumaystaha u shaqaynayay markii loo turjumay hadalka uu leeyahay alex ayay waxay dareemeen cabsi badan iyo argagax kadibna alex wuxuu usoo dhowaaday dhallinyaradii xirxirneed ee garbaduubka u xirneed silsiladahana ku xirnaayeen markaasuu yidhi yaa doonaya inuu tago oo ehelkiisa aado oo aan doonayn inuu aniga iraaco ayaga dhan waxay dhaheen ma doonayna inaan adiga ku raacno halkan ayaana joogaynaa kadib alex waa xanaaqay markaasuu yidhi qofkii raba inuu joogo wuu joogi karaa dadkii xirxirnaa mid kastaba midka kale ayuu eegay mid kastana naftiisa ayuu u baqay alex si jees-jees ah ayuu wuxuu u yidhi arrinkaas waa arrin wanaagsan ciidamadeedu wax harkaa ka fura siina daaya ehelkooda ha aadaane dadkii qayb ka mid ah
وين حين أو وين مرقودين وين أرجع حين هل كقريب كلانا أي فرحين أو حي مذاين إلا سيدين دانا كده من وقت استعير مركي لقى فرح حركها أو حي آذين إيه الكودي يعرور تودي على كسحو أجا ضدك أوصي أرداء أو أصعد إيه الكودي يعرور تودي كده من عيدن كيسي أيو حكيري وحن إذا فري سمايا عيدن كي هوب كودي كلا نوع أها أيه لصبحين وحين جلب كرلك أركتين إن أي شيشان ضدك مساكين تأها حبط أيه أوضة لقى قاضي أنت يسنجارين إيه الكودي أيه لحق وضع بابعين قبي أهان تطبق كدب ألكس أنتو حناقي أو كرؤ غيلي أيو حويري نينك ديدا إنو أنا جرعه هل كان أيام كدي ليا سيدان أيان أقدم بين تنتو ضدك أردن وحب اللاعبين رجال عن أفضل بنا وحب اللاعبين وسكوي ضدك ماشي كحيران وحكمت أها إلانو كدب ألكس حويري عيد ما ديدو ضدك عن وضع وحن جيسان بدأ أما بحبتا waxaan halkaas yaal dooman iyo maraakiib waxaan dadkan loo qaadi doonaa Yurub qofkii diiday inuu idan raaco hala toogto kadibna dhalinyaradii waa la waday si loo geeyo xeebta oo loo qaado doominkaas loo diyaariyay hareeraha waxa ka socda ciidamadii reer Yurub wadadana si toosan ayaa loogu wadaa ciidamada dadkan ilaalinaya reer Yurub waxa ku dhex jira gabar la yiraahdo Diista kadibna Alkis ayaa u yeeray gabadhuna waa taliye ciidan markaas uu ku yiri taliye Diista aniga halkaan ayaan joogaya kuwaan waxa lagu darayaa ciidamadeena reer Yurub hadii ay u baahdaan ciidamo kale halay soo weydiyo si aan ugu soo diro kuwa kale aniga ayaa intaas ku kafaala qaadaya markaasii gabadhu waxay ku tiri farintan waa ka gudbinaya waan u sheegi doonaa waxa aad ifartay iyo in aad tahay in shaqadii